بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا جوكتان وسلامتين. سودو وادا هي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كابو عادي هذا كعك قاضي عادي ويوري برهان. أوكي وأوكي مركو إلى ذا أي ستي لما أنت نسود وهذا برهان سفي عن وسفي عن ولبا برهان على سلام عادي كوس سلام أوجاس لما أنت نسود وهذا إن الله يعاو برهان ولا باشالة وإن وكفتر يباشال قبلها عاو لقشة كنا قبائل كسومالي ده قبلها وجو قروح ذو بدن قبلها وجو رقم كفي عن حاجة جورك عاوة باشال واي عاوة مركوة باشال انا دمانتي سودة وادا ان الله انها عبد القادر رشاد اوجي انا ذاركي عبد القادر رشاد مدح ورارك ريدي مقدشو ادي دم كو سلام مد باي سوو عاي عبد القادر رشاد ادي دم سلام اي عبد ان مد باي سوو عاي محمد دغلي راما قان ويوالي عبد القادر رشاد مركوة محو كلها صاحب كي كاتمو اي نقور ليرا كجرو قد كاد دان اوجي دا مدح ورارك ريدي مقدشو نين كان عبد القادر رشاد ونين لان ديرا وريرو قطو وريرو سمترا كاتمو انو حلكا كقادو وكحوما اي قور ليرا نمرصدا واشس قور ليرا اوداي اسانا لغربا انو حالكا كينو نين كلي لا كاتمو انو نين شيغالة مدح ورارك ميشا كايستو وكقادو ارينتا واكسو عالي دونا ارشاد عالي كو سلاما يا مدح ورارك ريدي مقدشو كاتمو نقرتس والقليا لك عاوة وقبلها عاوة عن كشاكين قبلها برهان علي صلاة شير لها يؤذي لي بران علي صلاة عاو قبلها ان كشاكين انا قبلها سومالي دا ان ارت قبلها سومالي دا ان وي قطر واي قبلها سومالي دا وي وذا وعنيهين وي وذا قرحويهين وي وذا قطر و الهي حوسي استي الدون كمركا سوري اكتد قبر سوماليات وحكفي عن اركميست قبلها سومالي دا عدان كا اجيد مدوغا اجيد كلي والله بالله تلا مجرت قبلها سومالي دا قبلها سوماليات قف قال لكن حروا عنا كهذا الله ضدكي هو روحي دي جرين حق قروح ذا ولا كل ستة سومالي ذا قبيل كأما لكن ولا تعرف هو واسكب عشال مركا يعني لك الحناقين قبلها قارو حجرو قروح بدن قارو حجرو كفي عن حق إن لقنك قبائلاتك سومالي حق لقنك جورك كفي عن قارو حجرو سريرتك كفي عن إن قبائلاتك هذا جور ستة الله إله أسلا ذا هاي وايو سريرتك كفي عن إلهي كم اسم الديدي وحجرة قارك المحمدك وكا قال صاحبك هذا كو سلام يا إن ولد لبح ادغن اللي بحكي لاتاي هذا لي سلامه يا سودو ان الله يا دمانتي سودو ولا سودو ولا سو حل هدا وحان شيغو رو يين ورنا الى ان هدي كلن ايغو بينينيسان دب ملها ما فهمتين marka marka kuwa kale waxa jira aqoonta aan lagu gaarin gabdhaha Soomaalida waxa jira kuwa qabaailaadka gabdhahooda aadka waxay u bartaan oo irkaas ay marayaan oo 15,000 ee lagu guursanay ma fahanteen oo hadii kale aan la guursaneen kuwa waxa jira Ibrahim Cali Salaad leegtiisa u jeeda waa nin odaya Ibrahim ma taqaaniin marka marka arintaas aan kaal op wallahi abdullahi bilwaan soo galay abdullahi bilwaan maalmaha wuxuu ka bixi waay i love you qabdhaha qaatuma i love you qabdhaha somaliland i love you qabdhaha kismaay i love you ibrahim waxa la raa inaa cadeysaa rabla bilwaan sidee oo kala soo fadhiiso cadday qabdhaha qabdhaas ugu qurux badan leedahay ma fahantay bilwaan abdullahi bilwaan ma laakin maana warbina try i love you qaatuma i love you somali kulli ana waa wajaclay somali in bilwaan sidee oo kala naqo meel soo fadhiiso sheeg qabdhaha qabdhaas ugu dhaqan fiican leedahay qabdhaha qabiilkaas ka soo jeeda guurka ku wacayno hada guursatid raaliyo way gabadha noocaas hadda guursatid saas bay ku yeleysa gabadha murusadaha qoor dheer u jeeda gabadha oo qosla qoor dheer murusadaha meesha ku fiican caawo sheega gabadha murusadaha qoor dheer oo xanaaq masdiid ama ku farax horta sheekada waa marag lagama horta qofki iga xanaaq asigi asaa iska xanaaqay aniga qofki iga xanaaq wallahi saaxiibey iga biineen hadda rabta iska xanaaq aniga xuraa waa hadlaa laakin ku cayma laakin waxa sheega waxaan maqlay aniga hore aan u soo maqlay marka horta waxa idii sheegay aniga gabadha ugu qurxoonay Soomaalida gabadha ugu qurxoonay Soomaalida yeyhiin ma taqaaniin gabdhaha ugu qurxoonay Soomaalida waa dhulbahante iyo xawaale dhulbahante waraa maxamed xasan bashle ka saaxib ila tali gabadhay guursaday gabadhay guursanaysa anaa kuu sheegay bashle wariyo weyn jarmal ku jooga bashle waa ka xuma inuu qoxootina horta gabadhay guursanaysa waa kuu sheegay guur iyo qurux iyo waxbay kala yihiin meelay kala yaalaan ma fahanteen guurka waa guur waa wax fiican in la guursado guurka anaa kula talinaya guur dhaqan hadaa rabtid in lagu dhaqmaa hadaa rabtid bashle waa kula talinaa gabdhaha horta ugu qurxoon Soomaalida waa dhulbahanta iyo xawaale xawaale xun way jiraan gabdha xawaale xun aad isleen alla ilaahay tan xawaale maamulaa hooyada wax kale umalay qabiil kale ah
laakiin ulbahantaha waxaa ka dhashay gabdho qurqurxoon oo dhaadheer oo qurux badan. Saada calursame alla unaxariistaa ka mid ahayd, saada calursame gabar soomaali oo gaarta maa jirta, ilaahay nagu dhaarshay dhirarka eelaed iyo xoogga eelaed way dhedheer yihiin. Munir calayha duaa ku salaamay ugaaska gaal jecel. Marka gabdhaha dhulbahantaha waa gabdhaha ugu qurxon iyo xawaadlaha. Xawaadla waxaa laga helaa kuwo badan oo foolxuna laga helaa, laakiin nimankooda waa xawaadlaha daa aragtid mid saan usii jeeday gabdhoodaa qurxoon, dhulbahantahane way gabdho qurxoon yihiin. Labadaas waa saas quruxda soomaalida waxaa ugu sidata lasma xaqiro. gabdhaha sacadka warnay qaali axmed iiso qaali iswaali waxba sacadaa sheegtay waxay sax taba ka sheekeynaa waxay ku fiican yihiin. Abgaal waa sii kala qadqaadaynaa, ma fahanteen? Abgaal waa la sii kala qadqaadaa lafaha waxay isla adiga qaali waxaa ku fiican tahay kuu sheegaa daa rabta aniga. Aniga wax dadku waa kala bartay, laakiin waxaa idii sheegaa wax ani aan sheegamay waa taariikh hore. Gabdhaha waxaa ugu fiican ugu qurux badan waa xawaadle iyo dhulbaante. Sidaa idii sheegay xawaadle waxaa jira kuwo badan oo foolxun, gabdho badan oo foolxun, laakiin dhulbaantaha wada dhammaystiriyiin. Kow waa dhulbaante, xawaadle gabdhaha ugu qurxoon. Okay, kasoo tag. Gabadha gabdhaha ugu in la guursado mudan oo ugu sabarka badan dulqaadka badan qabiilka waa ma taqaaniin, waa guurka gabdhaha. War habar gidri waxaasoo dhan buraan cali salaad waa ka waramaya sheekaal asuugu wayn meesha ku fiican waa kuu sheegaya. Weli waalidiinta beesha sheekaal waxaa u jeedinaya baaq, gabdhaha hooyooyinka dhalay iyo aabayaasha dhalay sheekaal baaq baan caa u jeedinaya. Baaqayga waa inaad si riyal ay u qaataan, haddii kale wallaahi been idii sheegimaa gabdhihiina meel cidlaa laga guursanaya. 10,000 iyo 20,000 gabdhaha ay geyseen waa xaaraan. Gabar sheekaalaad doonanaysa waxaa lagu leeyay 10,000 keen, 5,000 oo dollar keen, caqli maa waxaas? Hooyooyinka sheekaal iyo aabayaasha sheekaal abtiyo macaan wixii aad soo barteen ka naqsataan caqli. Waa ka hadlayaa iikaada marka adiga, waxaan ka hadlayaa gabadha in la guursado mudan ma taqaan. Munir cali haddii leegtiisa u jeeda ugaaska gaal jecel, gabdhaha gaal jecel meesha ku fiicanyn gabar gaal jecel, laakiin isugu horta waa la kala qadqaadayaa sheekada. Waa taxane caawa waa qaybta koowaad. Qabiilada dhan kama gaarin, waqti ma hayna, ma ogtahay? Caawa qaar ka midaan ka hadlaynaa, gaal jecel waa ka hadlaynaa, kulli waa caawa qaaraan ka hadlaynaa, weli waa kusoo noqnoqanaynaa. Laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego, gabadha guurka ku fiican oo sawarka badan dulqaadka badan ma taqaanin qolada ay ka dhalatay, waa haddaad rabtay inaad gabar guursatid, waa aad rabtay in lagu sabro, waa aad rabtay in lagu dulqaato, yaa waa ma taqaanin, ma taqaanin, waad duble, waad duble. Gabar duduble iyo murusada iska dhalay haddaad guursatid, abtiyo macaan gacanta waxaa ku haysataa. Sheekh Shariif yuu qabay ma taqaaniin? Sheekh Shariif gabar duduble uu qabay, wixii oo dhan tarsan gabar duduble kulli un qofkii nasiib lahaa gabar duduble guursan jiray. Axmed Cabdigudeen ku xasuuqi jira ma taqaaniin? Shacabka koonfur wuxuu ku haystay Axmed Cabdigudeen ma taqaaniin? Wax kale muusu ku haysan, wuxuu ku haystay gabar duduble uu qabay. Marka guur adnaan xaaji nijaasa taa iisoo qoreysaa nijaas miya been warwaa ballanna waa tooba keenta ilaahay ka baq dhibaatada jooj. Marka gabdhaha dublaha ah waa saas, waa gob waay guur haddaa rabta duduble iyo murusade. Adnaan xaaji wuxuu ka xanaaqsan yahay ceerka inaan sheegu rabaa, waa sheegi doonaa Cadnaan, waxba nijaasa taa idhin aniga. Duduble guur iyo murusade, okay okay. Waxaa kuusoo haray qabiilada kalaan gelaynaa, waxaan kasoo hadalnay dhulbahanta iyo xawaale, waxaan kasoo hadalnay duduble iyo murusade. Qoor dheer ugu cararay murusadaha waa kaalinta labaad, waa xataa ma aha kow, maaha dubla kow ah guur, laakiin waa inay qasab murusada iyo duduble iska dhalaynaan kuu fiican haddaa wax guursanaysa. Abtiyo xarunta kuu sheegaa waa kula talinaya, taladeeda qaado. Way kuu sabraysaa gabadha dublaha ah, way kuu dulqaadanaysaa gabadha dublaha ah. Gabadha dublaha ah wallaahi billaahi tallaahi waa janno, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaa nasiib leedahay guurso qurux, haddaa rabtidna xawaadle iyo gaaljecel waxaa guursataa xawaadle iyo dhulbahanta, inkastoo xawaadlaha gabadha badan oo foolxun ay leeyihiin. Qoor dheer waa joogaa yiri, haa qoor dheer joog, murusadaha dhaliil baan usoo jeedinaya, gabdhooda dhaliil bay leeyihiin, meel bay dhaliil ka leeyihiin, waa sheegayaa dhaliisha naftirkooda ka xanaaq ama ku farxaday kuu talaa. Okay, gabdhaha sheekaala kuusoo haray, gabdhaha sheekaal sheekaalna waa gelaya majaarteen iyo kulli waa laga soo hadlaya ogaadeen iyo nimco xambashir waxay tiri si fiicanaa kuu fahm wuliga fm hadaa rabta nimco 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 abti macaan nimco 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 xambashir waa gabar wariya, waa sheekaal, waa inaad yarta waa wariye nimco nimco waxaan ku leeyahay nimco horta waa kula talinaya nimco, nimco horta weli laguma guursan waa ogahay, horta gabar sheekaalna waa tahay abtiy macaan. Horta waxaan kula talinayaa haddaa nin guursanaysid yaa nin haddaa guursanaysid ma aragta nin hawlgidila guurso muqdisha joogtaa wuu ku ogahay ma fahanta abgaalka dhaqseen dhaqsee furaanaaya. Marka nin abgaal ah kuguma ogi inaad ergacliso, inaad ergacliso nin abgaal ah kuguma ogi, abgaal iska ilaalin. Maxamed Cabdishiir waa kula taliyay.
nin abgaala iska ilaali, haddaa rabti in lagu furo nin abgaala guursana walaashaa taa ku jeclaa. Okay, sheekaashan kasii hadlaya munir wuxuu yiri gaaljecel gabdhooda, gaaljecelka u socda sheekaashan maraya hadda waa weli moogtiin sheekaasha u kaadiyey qabiil walba ka hadlaya. Sheekaasha gabdhooda hal miday ku fiican yihiin. Burhaan wuxuu leeyahay nimco can bashiir u sheeg burhaan aa guursato nicay burhaan cali salaad guursa intaaba ka dhexayshaba inta waxaa ka dhexayshay wareya bulus maxaa leedahay aniga bulus waa ku salaamay burhaan cali salaad guurso nin abgaala iska ilaali nimco waa ku ogaa nin abgaala saaxiibatiin lakin an waxa ka baqaya nimanka abgaala muxmu way fiican yihiin lakin dhaqsay ku furayaan todoba maalin baa daa qabtid maalinta sideedaad waxay ku leeyihiin ariga dabar kuma hayo igaraan laqo marka iska ilaali nin wargud iska guurso waa kula taliyay nimco waa walaashaa taa xaq baa isku leenaa waa kula tali karaa waa kula taliyay waxaa iga xanaaqid ninka abgaala la socota iskaraab burhaan cali salaadaan ku siiyey hawergeed guurso gaar ahaan sacad guurso cadnaan xaajiya ka dhashay ceerka cadnaan xaajiyo madax weyn la iyo kuwa baasaa ka dhashay iska dhaaf. Okay, sheekaasha gabdhahooda waxay ku fiican yihiin mataqaaniin gabdhaha sheekaal. Gabdhaha sheekaal waa gabdhaha ugu aqoonta badan, waqtigiiba waxaa ka dhameeyey gabdhaha aqoon ay yeeshaane, laakiin waxaani ku dhalalaysanaya mataqaaniin gabdhaha sheekaal halmida ku dhalalaysanaya. Gabdhaha sheekaal waa fiican yihiin, waa mutacalimiin xasana ujeedaa oo sheekaal ha gabdhaha shaqaal waa mutacalimiin, waxbay bartaan dugsi hoose oo ka bilaabaan dugsi dhexe galaan sare jaamacad master ay diyaariyaan, way fiican yihiin. Gabdhaha ugu aqoonta badan ee soomaalida waay yaa ugu diiday nuur shaacir wuxuu yiri nimcaan bashiir talada qaado qoor dheere wallahi dhulka cadnaan xaaji wuu madaxweyn yahay, nin madaxweyn oo foolxun waa carwaa kaa sawirkiisa soo dhiga facebooka, gabar guursanaysa malaha, gabar guursanaysa naagtii hore ilmaa u dhashataa ifuray tiri meel walba ku xumaada wejigiiyo xun hoosiiyo xun waxay dhan wada xun. Marka ilaahay baa u maqan cadnaan xaaji qoor dheere waxbaa qoslin cadnaan xaaji hoosna wuu ka xumaaday, hoose awal kore naagta ay ku haysato si fiican ugu shaqeyn jiro sariirtuu ku qurxin jiray meeshiina wuu gabay oo aduq moogtiin ninka waa odiye. Marka cadnaan xaaji wax lagu qaata malaha ceerkana, marka ana waxaaba isleeyay waa wada cadnaan xaaji oo kale kulligood. Marka gabdhaha sheekaal waa saas, waxbay bartaan aqoon bay leeyihiin dugsi hoose dugsi dhexe dugsi sare jaamacad master warkayaan ugu daalin, laakiin markay gaarto soddon sanaa la guursanaya dhibaatada jirto, dhalmada meeqaa lagu joojiya mataqaaniin, dhiiggaba meeqa uu istaagaa, waxaan waa dhiigga ma ogtihiin dhiigga mar hadduu istaagane dhalmada way istaagaysaa. Sheekaasha awal kore caqli bay lahaa jireen gabdhahooda, markay gaaraan 20 sano waxbarashada way jooji jireen, way iska guursan jireen, sheekaal saasay ku badatay oo dad badan ay ku naqdeen. Laakiin hadda jiilkii gabdhihii sheekaal raggii wax way dhalaan, way guursadaan, waxbay dhalaan 2, 3, 4 way maadsan yihiin ragga sheekaal. Yaa ragga sheekaal way maadsan yihiin, abti salaan qaali ku salaama cadde, laakiin gabdhihii way dhalma joojin rabaan. 30 sano markay gaartaa gabadhii la guursanaya wararka jira ilaa amarkiisa, 30 sano markay gaarto 3 bay dhalaysaa mise 4. Okay, ninka dhibaatadu maraya idiin sheegaya, marka ninka gabadha sheekaasha doonto wuxuu marayaa dhibaato ah $10,000 keenaa laleeyahay war $10,000 aniga mboosaa gadanaya, markaan gabar ka bixinaya $10,000 mboosaan gadanaya ilaa nigu dharshay. Marka waxaa rabaa inaan u sheego waalidiinta hooyooyinka, weli aabayaasha maa waa hooyooyinka fidnada, hooyooyinka sheekaal, belwaanta sheekaal, waxaa idin leeyahay hooyo gabdhaha bixiya, gabadhaan guriga ku haysatid caqli maeye gabadha bixi. Dugsi sare markay dhamaysa jaamacadda alla suganay ninka ku dar sida ilmo badan u dhasho, haddii kale iyadoo 30 sano jirtaa la guursanaya 3 bay dhalaysaa mise 4, caqlina maa waxaas. Marka sheekaal waa gabdhaha ugu aqoonta badan gabdhaha soomaalida, sheekaashu waa gabdhaha ugu aqoonta badan gabdhaha soomaalida. Habargidir waa sheegay, habargidir raggooda way fiican yihiin, guurka bay ku fiican yihiin. Okay, gabdhaha ugu hadalka macaan mataqaaniin, gabdhaha ugu hadalka macaan huunno haddaa rabti hadal macaani, af macaani haddaa rabtid, oo maanta in lagu susuuray arabtid af macaan haddaa rabtid, waxaa guursataa gabar hee isaaqa gabdhaha isaaqda, isaaqa qolada isaaq la yidhaha, isaaq dirta isaaqa qoyga ka xumaa waxbaa isoo galay. Isaaqa waxay ku fiican yihiin, ilaahay kuma sama diiday suurada isaaq iyo majeerteen, gabdhood wax kale uguma tegeysid, waxa ugu tegeysaa suuro. Haddaa rabta maata in lagu suureeyo dharka lagaa siibo qallaf si fiican lagu qurxiyo, gabadh isaaqa iyo majeerteen, labadaas cid waa laba cid oo suuro badan. Labadaas cid marka waa saas. Okay, gogosha ku fiican mataqaaniin, gogosha haa raaxa ama taqaaniin he, anigu waxaan maqlay idiin sheegaa wax soomaalida hore aan ka maqlay. Haddaa rabtid gogosha in lagu qurxiyo,
والله حقها هسي قبر قال جعلها قرصة قبر قال جعلها قرصة قبلها قال جعلك وحكو في عين سريرت دي شندق غابة شلو ولو كلا بحا والله يا لسلم الجوية شندق مارك سريرت مركا عادي أضو نور هاي قبلها قال جعل واي مركا واحد الله يا قياري قبيلة كلا نواكسو علينا مع إيدي دي من انت سعد أنا إيدي شاقي حبينا كلا نوالا باشالا رجعنا واكها الله نمع عن كلات لي نقص عليه قلت مجرتين إساق نواصور لكن أقول قبلها مجرتين قبلها مجرتين قبلها إساق يا صورو هونو بوي بايو هذا ذهن والله اسمه سلام إنسان وأنا ترى هذا بايو بايو محاقبتا خبيرة ذي نشكو قرصدان أقول إساق إيه مجرتين ك مجرتين مجرتين قرصدو وقبيرة علبت حكم بحيان قبيرة إساقنا wuxuu alaabta ku bixiyaa qabyaalad ka yeeli ma adna xaji ali yiraahda iyo habar gidir ay ayar ahay ibraahim cali salaala ali yiraahda iyo munir ali yiraahda gaal jacal ahay ibraahim ali yiraahda saxad ahay wallahi iska yeelin ay kala isgursanay majartan majartan isaaq isaaq arintaas waa cunsuriyinimo waxa ugu baaqaya waalidiinta isaaq gabdhaha isaaq dhalay iyo gabdhaha majartan waalidiinta dhalay waxa ugu baaqaya gabdhaha bixiya oo si qabaailaadka kale si ilmiha ay u noqdaan mushanka mushakal ay u noqdaan mushakal majartan ku dara habar gidir الساق مجرتين كدرة ما فهمتين السية مركي قعمو اي قعمو اي قعل وداقان مركي لسلافسيو مسكين كان عدنان وناكت اي كعررتين هل قبرو مجرتين عسية سيدو نحن عدي بوقو وجوجيو بارك عارا قويسي ما فهمتين نين كان كلاي مجرتين عيبك اسين حقاقي وكو جستو كل سية قبل السية واسكا عموسا يعني قرار كاكا كينا ان مجرتين عايو لان يراد عيانا فيسبوك قبليها اللواي قبلي ننكل عيسى محمود ننكل عثمان محمود ننكل عمر محمود نقبر عمر قبل عمر محمود ك عيسى محمود عمر محمود ك على قدره عيسى عمر محمود غير ما هذا مطاي قرض وعير انتس والدين تاني قاعد عاوب باقة قدرية عرف هذا كور ما والدتي عندنا حاجة لبدين عدة واش والدتي ولا أجيها أبتوي معان والي هذا واش أفر لا تكسر ماشة بومب على النص وصارنا هاي إلهي هرتي دك ولا الله كإنكار يا مرد ما دعير شو هذه شو دارت والله عاوب حركة إنكارتي ذا يا هبين لاحظ مركان كو انكارين ناكتيا كا عررت اول كورو بدأ نيو يكولا جوكتي اضو اضيئة ادنا وحا وفالحن ومدح وين لي حدنا وحا كوسي درستي ابر مركا عدنا حايد سعيب كي وكو سلامي اقر عن لغو ابتو معانا ادات انكارتي درمين اقر لح مركا وحا اذن لاي هاي جرتينك حرا انا اجي دي والدين تباقة عمر محمود رير محد رير محد رير آذن محد واي فيريا وعمر محمود مجرتين مجرتين اكتاي عمر محمود عمر محمود اكتاي رير محد رير محد اكتاي غير آدم مهد ساسي اسكو قرسدان انا انت مسح ما هذا مع واحد الله والدين تمشكل اكدغان حورج علي حور اول يا حور يونس ساقنه واحد الله قبلها سي حور قدرت سي مجرتين كسي ابقال كسي اسدحقله ولا لا غوبيس سمرون كي اوديدنتين سمرون اساق مو قرسني حتى حاس وان سرينيمو انا انت ما فينا مجرتين اساق واحد الله ان سريده كسو بها ولا لين سو دحقله واحد دغالك افر الى واتن كسبوق غيناي دليرده كقيلتين اي دغالك سوده وان سريده اكو دقميسان ان انت واحد الله جوجيه بالله عليكم يوجي والدين تشغال مع أقول باقي قبلها جام عدن على مركز لما يصدرنا مصر آت على اللي بين سويان آت مصر آت صح معها قبلها سيا نمانك سيا تمانك كون إيشان تكون الدولار دتك أكو حريصان إلا باتنك كون جوجي الليستي كون والقاتي لما كون والقاتي كداية حوا بحالك دي حوا هدي مركز دم والله بلا ترى كل مسافة على قبلها شغال عنهم ولا مسافة سنة والله يا جوجي أرنتاس سيا قفك قبل نهي صدنتو إلى بأسكوب بنية يا أنا سيوم فانتين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا شيخ سي هوري الشيخ عاشا هويو سي نكي كاسو دونت قبل سي عندنا حاج بعيسو دعوة قبل شيخ قال دونت ويري وحويري تمن كنا لقوا عدنان وعيسو وعبران على صلاة وحويري لباتن كن كنا ليري ما صح ما نبى سعودي قصوا والله يا وكبالا والله يا قبل لو بقى لو جديد حلو جديد يا حيت هاي صوبته أنا أنت صح ما كنا قضى إلا والدين ت كنا قضى قبل هذا إما قلي سان والدين ت عدد السارة ويرش شيخ قال والدين ت عدد السارة سيء قبل إني معه عم بشير مركان لتلي أنا وأوجي موت أنا أبقى لصاحب لطا وأجي عرفت مرضى ما يسوى هالين مرك ساسا إذا كو أوجي نمان كهبر قدرنا وايو في عين نمان كهبر قدر هذا وأمانة يا نمان كهبر قدر قبلها هبر قدر إيو قبلها أبقال إيو مرك لانك سؤال الله يا دقلي مرفلا إيو راح وين سأكل بحر إيو قبله هذا إيو سأكل في عين هوار إيو واكسو هذا دونا
caawa intaan habeeno kale ood ku soo naqanaynaa. Caawa waxaa idii sheegay gabdhaha ugu qurxoon oo ugu qurux badan Soomaalida waa dhulbahantii xawaadle, inkastoo xawaadlaha qaar lagu jiro. Gabdhaha ugu guurka fiican, guurka haddaad rabtid inaa lagu dhaqmo oo dabeecad iyo dhaqan iyo ishaysta aad rabtid, waa duduble iyo murashada iska dhal ah, guurso. Ma fahanteen? Haddaad rabtid gabadh aqoon leh, gabadha ugu aqoonta badan Soomaalida waa shiiqaal. Aqoon haddaad rabtid inaa wax ku xirato shiiqaal, suura haddaad rabtid iyo afmacaanna ma jeerteen iyo isaaf, sariir qurxis haddaad rabtidna gaal jecel ugu tag. Marka waxaa idin leeyahay akhyaare baashaala waqti cidiin wacnaada luusa uu yidhi luusa shiiqaal. Marka ceerka iyo sacadka iyo gabdhahoodana waan ka soo hadlayaa, ma fahanteen? Weligaa gabar sacad ma jeclaata ama ceer ma jeclaata? Yaa dhibaato ma kaa qabsatay gabar isaaq ah? No, gabdhaha isaaqda iyo dirta iyo way dhib badan yihiin, waxaan kala yaaba. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheegay ortina gabar ay jirto, ogaadeenkana waan ka soo hadlayaa, ogaadeenka gabdhahooda. Nicaa xambashir waa soo qashay caawa ma aniga ilada nicaa maxamed bashiir hooyadeed ma ogaadina ma qalla kacid wareer oo kutubo gabar lan dheera ah. Marka waxaa idin leeyahay in horta gabdhaha ogaadinkan waa ka soo hadlaya, laakiin gabar la yiraa caasho, caasho siid facebook ugu qoran tahay fiiri nolobay joogtaa, caasho siid waa gabar dheer qurux badan alla ilaha in gabdhaha ogaadinka dhir ma ogtiin aldhaanta wax gaabiya la yaabe ogaadinka dhan waa dhedheeri waa geel oo kale. Gabar caasho siid la yiraa nolobay joogto yaa kadaa uu leeyahay burhaan maya waa sheegaya la caasho siid gabadha la yidhaha caasho siid yaa yaqaan intaqaana ay sheegtay nolowa joogta gabadha dheer caasho siid burhaan kadaa maa ma taqaana haddaad taqaanid caasho siid ii sheeg caasho siid yaa yaqaan oo nolowa joogta yaa war caasho siid ma taqaana caasho siid yaa yaqaan oo nolowa joogta gabadha dheer dheer gabadha dheer aan kuu sheegayaa caasho siid ma taqaan baafin caasho siid yaa yaqaan adna xaji ma yaqaan anaa ogu gruub maah adna xaji wax dhibaatada badan uu yaqaan moogta caasho siid laakiin gabadha dheer dheer yaa yaqaan ma taqaan caasho siid adi maa yaqaan shanta anaa aqaan uu leeyah ma taqaan caasho siid malah waa waa gabar dheer waa ogaadin haa o maxamed deeq wuxuu yidhi anaa aqaan uu yidhi okay ka soco waa ka soconaya laakiin yaa yaqaan aniga aqaan uu yidhi cabdiraxmaan kan waa la yaqaan. Marka caasho siid waxaan idiin sheegaya caasho siid aan iga sheekeyna caasho siid caasho oo joogto nairobi yaa caasho waa boqorad waa gabar ogaadeen ah markan aan wato ujeedin wallaahi bilaahi tallaahi hadii ilaahay igu soo dhiibto caasho waa walaashay aan jeclahay wallaahi walaashay aabbee dhalay iyo caasho waa iskuga mid caasho aad iyo aad kuu salaamaya igu salaama inta taqaan caasho aad lagu salaamo waa gob gob dhashay gabdhaha ogaadeen inay gob yihiin horaa ogaa dhirirka ogaadeenka iyo sheekaasha reer qutubka aad isku guursada reer qutubka waxaa la yidhahdaa waa ogaadeen. Marka caasho waxaan leeyahay aad umaadsan tahay caruurta dhiciska maxaa u cuntay adnaa xaji adaa caruurta dhexiska cuna caruur dhexis cunay ni abtiyo macaan iga wareejiyaan kuleeyahay dharkan caasha ii soo dhiibta adnaa xaaji saaxib aa kugu taagnaato adi cid wax kuu soo dhiibaysa mala madaxaaga weyn caasho waa walaashay walaashay isku aabe isku hooyo aan nahay ama isku aabe aan nahay wallahi caasha ilamata caasha waa gabar gob ah caasha caadi adaa kuu salaamayaa abtiyo macaan gabdhaha dirta ah jeceylkooda iska ilaaliya ma fiicno a jeclaan gabar dira haddaa jeclaad adaa dhib qaba haddaa rabto in lagu dhibaatay gabar dira jeclaa isaaq ama biimaal ama hadaa jeclaatid wallahi adaa dhibaato qabo abtiyo macaan. Marka waxaa leeyahay adaa usalaamatina qaaray waa xilli dambe habeeno kale ayaan kasii sheekeyn doonaa hadduu allah awooda leh oo idmo arinta kasii sheekeyn doonaa waqtiga idiin wacnaado. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad idin salaamayaa waxaa waaye adnaa xaji maxaa la qoslaysaa ilaahay kule madax weynaa tifool xun gabdhiidhinaa ku diiday wallahi hadi gabar shiiqaala helayn inaan ninkana soo waxaan leeyahay gabar shiiqaala lii diiday toban kun keen qaaraan soo aruuri lulaha facebook soo dhig waxaa tirahdaa qofka shiiqaalo alla caawiy maxaadii shiiqaala mudid waxaa lagu caawinaya weligiid ceeraa tahay see u leeyahay adoo ceera maanin leeyahay ninka alla caawiy shiiqaal waay abtoo lacagta iska bixi meeqaa ka shaqaynaysay meeqaa ka shaqaynaysay dowladda hoose oo qashinka aa qaadaysa ingiriiska abtoo maxaan arka waxaan ku leeyahay aan kala wareejinno akhyaarey baashaalay ahayd yaa la kala xanaaqin ani hadda qof aan caayo malaha waa caawa amaane ahayd bis alxamdulilahi rabbi alcaalamiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin caawa amaane ahayd walaalayaal anigana iisoo duceeyay ilaahay idinka sinu ilahay isu hanuuniyo oo nin fiican ilaahay waga dhegay iisoo duceeyay insha allahu tacaala waddankeena soomaaliya wallaahi billahi talaa soomaaliya saan u jeclaa hadaa ogaa lahdeen soomaaliya saan u jeclaa gaar ahaan muqdisho eerow xasan kabarnu yidhi eerow xasan reer xasan sheekaal waaye reer xasan kabar maaba sheekaal waa ka hadle sheekaal mani sheekadaas bu xasan sheekaal abtiyo maan. Marka waxaa idin leeyahay wallahi soomaaliya waa jeclahay muqdisho weli sii jeclahay
waxaan jeclahay kismaayo aan jeclahay, waxaan jeclahay garo aan jeclahay, waxaan jeclahay boosaas aan jeclahay, waxaan jeclahay hargeys aan jeclahay, waxaan jeclahay boromi iyo samaroon. ما الله شاء يعزك الله الله يجرب. انا قاعد يعني دي صراحه غيري ما شاء الله. ان الله يهي قبلها ابقل قبلها ابقل نوع عرب قبلها ابقل هبين كلك سو الله يحاول يقدر في قبلها ابقل ابقل يروح وين اسكو سفوا انا اني نقشه كان دونا قبلها ابقل وانا ويكون في عيني وانا ويكون عيني لكن هو بقره قبل ابقل ما هلي كرتها قبل ابقل ما هلي كرتها قبل ابقل قبل قطره يكون جرى والله بالله الله ابقل ابقل وجوجين إيه وجوجين وعظان وعظان عثمان مدلول كل واك سو الله يا ابتي معان لك عا ما عا مركز حتى كمال لين مركز مر كلان كان الله يا مركز الله وقت ايدي واحنا هذا باشاره ان لا يحي وحان كسو الله دونا وسنغليغا ليله كسها وحان كسو الله دونا بعيد يحي قان ما افوينا كا قان اني بعيديان لكن ود دونا ودغالي هنا لي اودين اودين لي ما افوينا الى جوجو صاحبك وانا في عن وانا في عن لكن اودي وا قونيهن وين اقونيهن وين واي لكن وكبض بضيع بعز ما أفين يقول سلام هذا التقانين نورت على عبد الله كتذا أجرا نورت وسليمان قال في عنا وجب نورت هول اللي دقنتاي نورت ولا نورت مرتقان نورت نورت على عبد الله يقان عدنا ويقان نورت نورت يا يقان نورت على عبد الله يقان أبتيه معان بلاكاس عروكاس نورت على عبدي عاش سيد واكس والله نورت على عبد هذا أجد يا يقان نورت نورت وهاي الجديد وسليمان وجب كبر سليمان هير موسى رير موسى اما اما اه ايش سليمان وكلا بحا موقتي ارتا وفرح ايد دشمي ناس موقتين وفرح ايد دشمي سيدا هاور قديرتو ايركا ايركا قول ايركا اوكلا ايان لي هاور اجي هاور عبسية حلو سليمان كا وفرح ايد دشمي قبلا سليمان كا وكسو الله وحاكا لالتي من قبل سليمان احنا ابتيو معان نورتا كا لالتي نورتا ايضا كو سلام يا اقو سلام يا سيقولك ايركا عن واحي اقو سلام أدير كسبان عيولك وأكتا نورت على عبد المتقين نورت ما عاد كنا نورتي أنا يا هي قان هو في قان ملا على واحد نورت على عبد المتقين أوكي مريم حيت نورت على عبد قبل بغرد وصح وبغرد نورت على عبد يا قان تم عن نورت على عبد المتقين فأيش اسم كويدي أدنى ومنع نورت مرك الله شيء التقان يعني فوديستي يعني نمو تليون أولا ويا أكتا وحبي الله قبلنا أن حاج واقع سبتارك حبيب وكواش عند كرة سو حبيب صدق إحنا إنه دلو حمرك ودلو سبتارك حبيب اللي سو وعلن جاري وجرسي جاري وين وده جري وإنه طريق سو مده حوين لي سبتارك حبيب مركو أم لا يعني عدو كوارك سبتارك حبيب نكي أم لا يعني أنا كمل أهي أبتيهم عن أدنان إله أكو عافية ولي حواجة حنونك يا كهايو قبيلة دي عذرك وجري قويلك عين إسكندر إلهي كبق أبيه ورا نواب بلني إلهي أتوبك استغفر الله العظيم ده مركو نورت على عبدي هذيك الشكينة نورتو أب أبو بكر معدين حشرة والله بالله تالله إنا لله وإنا لله أبو بكر سلام إسلام إمام والله أبو بكر معدين حشرة وانين أضيئة وانين أضيئة قبير صومالية دقن كيو أبو بكر عاو باشال وعاو قبلها صومالية كشي كينين أبتوه معان قبلها صومالية كشي كينين قبلها أبقال وقب قبل شيء أبو بكر معدين حشرة وإسلام وإمام كإمام آلي ذاكو سلام يا احترام بأيقو مونتا ووري وين قول مشغيلة متغني شغال شماتك شغال شنك والله و هذا عن دولك حشروا يجح ناقيا ونن أضيع حشروا هذا أبي حشروا مركان بيجي سجل واير عدنا دو حناقيا ممكن حشري إيش قالوا إيو يا لكن وحنا نصيب ويا شو عن كفانا والحمد لله يا حشري إيش قالوا وأنا ويا إسكول لي بيجي سجل هنا حدنا راديو بنادر عن كوز شقين وحن كفانا كمتع حشر إمام آية هذا كوز سلام يا إمام إلهك وحفظي حمرة جكتا وكوجاي يا أبي إملاس مركب عن كل هاي أو كر حشروا وكوفانا والله بلا طلع حشري إيش قالوا عبد الله إيش قالوا راديو هذه إن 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 حلقة على مالي وأنا جالس جري قد بنادر أيكوا جو أنا جالس جري قد الحمد لله وحيلاه كبريان والله شقين مركز دم بوا شقينين حصل على كوسرة إمام كيجا هذه أنا كوج على هاي لاكو عبد الله شي قالوا معلن كيجا شي قالوا والله بلا شي قالوا أنا وير جالس جري ميز كيم مكروفان كا أصلاً قد بنادر أنا كسر قد بلاه عبد الله شي قالوا والله شقين وحن كفانا كميت هاي غير بنادر لن عاوي سوا جسين شغال راديو بنادر لن أهلا وسلام يا أجاسمي أحمدنا أجاسمي جهوري سوكر رقبتي على مدوبي سلام سرق هذا على مدوبي أسوق فرت السودان جو يقود دم بيسمر كا هذا إني سلام يا نورت على عبد بركو حسكونا إني شيء يا نورت عبد نورت هو ولا شيء وجبر سليمان وجبر هرابة وجبر هبر جدير هرابة وجبر في حمار جرب قرادة فيسبوك كلا شتاء وح أنت صير رمت قانون وح تقصينا ويل كذا أدير وهاي مركا ويل كان يقول سلام نورت بقرادة إلهك وحفدي إلهك وبركة إله أولادك لو بدن إلهك وسيو جور كاجي أروس كاجنا
waa kugu hambalyeynayaa hambalyaan ku leeyahay. Ilaahay ha ku barakeeyo cunugga haysidna, Ilaahay cunug weyn ha ka dhigo. Wili waa reer Soomaaliland. Marka waxaan leeyahay wiilkaas Ilaahay wiil weyn oo baari ah ka dhigo oo dalkiisa iyo diintiisa daafaca oo shaqaal wax u qabta Soomaali weyn wax u qabta nuurta Ilaahay awlaad kale oo badan ku siiyo iguna salaam wax igu salaanta dhamaan familyki ehelka igu salaam waa gabar Sulaymaan oo gub gub dhasha ah. Marka gabdhaha wargidir gabdho buux gabdhaha wargidir waa gabdho boqorada nuurta nuurta ka dhalatay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ii salaamaya waxaan leeyahay baashaal wacan maxaa kale haysiin meeshaan ibraah liira ii kaa abtu adig xir waa ka baxayaa waa daale yahu ay tiri adigana yahu aan kula hadda yahu itiraadid arab muqaayada fatxi lacagti lagaalaha miska bixis wiil cadna xaaji lacagti waa bixiyay abtu maxaan iska bixiyay gabar kale horta boqorada jirto halka qaar hadda goor lacag ugu lahayd ma ogtiin gabar baa lacag ugu lahayd oo lacag 200 dollar bay ugu lahayd laakiin wallahi billahi tallahi gabdhaha inay gubiina idii sheegaya gabadhii waa wada hadalnay waxaan dhaha baaya lacagta waa kuu soo dirayaa 200 ay guleeda lacagta waa kuu soo dirayaa foos baa la yidhahdaa foos waa ceer ayaan la ah wallaahi billahi tallaahi gabdhaha ceerka waa boqoro laakiin raggooda xuno wax ma garanto nacasiyaha hogaaminaya odowaa iyo eber gidirti odhan ceeraa awalka hore laan dheeraa jirta sacad sacad kadib eydiid markuu dhintay ceeraa soo baxay waa tii xataa aan samatar waa idin dhaliilay sacadka uu qaaday ceerkii raggooda eber naqday abtiyo macaan waxay naqdeen wax baabaaya eber gidir odhan iska baabacday laakiin gabdhahooda boqol gabadhii lacagta waa ibaatir wallaahi bilaa talaa aqriya adduunba lacagta kaa marabo afisay kuu tahay tiri marka gabdhaha ceer ayaan lahaa iyama ceerka guud ahaanba waa gubgub dhashay gabdhaha ceer aad u salaamaya guud ahaan hawar gidir laakiin raggiiya baaba'ayo cabdikariin xuseen guleed iyo odowaa iyo mahad salaad iyo jinni iyo jaan ee waxay ka dhigteen hogaamiyaal marka meeshaasaa lagu go'ay ceerkii iyo hawar gidirti o dhan waa go'day xaniyaha raggooda la siibay FIFA Rero Qutuba mid uu soo qoray abtiyo macaan FIFA Soomaali weyn oo dhan FIFA qabiilada Soomaaliyeed kulli waa kor ma fahanteen laandheerayaasha way badiyihiin imaamkiya meesha ku jiro abgaalo harta abgaala allahu akbar imaamku islow abukar muxuddiin casharo khabiilku waa caada khabiilku waa lagu baashaa wax dhibleen maaha qiyaare marka kaftan waaye foos waa reer xamro jabeytay urmaha foostan waa reer hodan waa reer hodan ay degantahay wallahi bilahi wallahi lambar afar ay gudataa gabar fiican oo boqorad waa cadnaan inuu yaqaan laga yaabaa gabadhaas foosaa la yidhahdaa waa gabar laan dheera ah oo wallaahi bilaa tra ilaa hadda weligay meel maamaay weligay alle gabadhaas meel maamaay naagaa shiiqaal hee kaka uu soo yiri burhaan ma aqan adna xaj wuxuu yiri lacagta keen waryaa gabadha anaka bayna lala dhalata war gabadha waa ii cafisay lacagta keenay maxay tahay cirnima oo hadlaysaa gabadhaas lacagta waa ii cafisay gabaanaya ceerka aane waa gabadhaas gubtaa ka dhalatay gabadhaas oo kalaa ka dhalatay marka saas baan u amaanaya amiiro maxamed waxay tiri asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah aad ku salaamay carab marqaanka ma fahmin waxa ay tiri ani marqaan marqaansin adaa marqaansan umaleynaa meeshaa mujaada yaal yurub jaad ma yaal hadda jaad lahili lahaa jaadka shaqooyin badan uu qabtaa jaallaik wuxuu ku fiicanyahay nin naaga haysto gabar u joogto sariirta lala seexanahay wuxuu jaad kaala maqan yahay haddaaba gabar hayn iska dhaafsada kuuroone marka abtii macaan jaad ma jiro marqaan ma laha marka waa idin salaamayaa foos laakiin gabar boqorad ah udoodaha dhibanayaasha shuryaaka uryaa dhibaatada iga dhaaf carab ma iga qabatu yiri laba mar had isoo waxday leefa ku jiraa maxaa kaaga qabtaa abtii macaan caawa qabiilada soomaalida iyo gabdhaha qurxoon iyo gabdhaha soomaalida marka akhiiran waxaan kusoo gogweynaya hadalkayga asxaabey gabdhaha soomaalida gabar ka fiican ma jirto waxaa la yaabaa nimanka soomaalida ee naagaha ajnabiga la socda markaan arko wallaahi billahi talla xaada istaagta adnaan xaaji masaakiinka markuu waayey gabar soomaaliyeed markuu waayey oo gabdhihii soomaaliyeed ay diideen oo madaxweynida ay ku diideen oo hoosna ewer uu ka naqday odaygii asiyo daqdu cala mid la yidhaahdo waxay kadib sameeyeen naagihii caddaanka daqdu cala south africa hadda soomaaliya isku aaday naag kale uraadsado south africa uu ku qabo waa ka carartay marka hargeysu mar aadaa marna xamar uu aadaa gabar isaaq iyuu raadinayaa oo iska dir moogtaa dirta ana waa idiin sheegay dirta isaaqa oo cunsuriyiin weeyaan iyo dirta iyo gabdhahooda iyo raggooda isguursada bis marka ninkan gabadha abelgiduur hadda kor adnaan xaaji ku daray markuu ku daray kadib gabadhii waxaa deeq ducaale uu ku dhacday arrin la yaab leh gabadhii way ka carartay waxaana uu dacwooday cadnaan xaaji oo siiyey markii hore gabadhii
markaas baa gabadhii ilmaadeerka ay ahaayeen cadnaan xaaji waxay u sheegtay in deeq uu eber yahay uusan waxba tarin. saas aawadeeda kadib waxaa dhacday in deeq ducaale hadda isaaqi iyo gabadhihii dirta uu raadsado. marka waa isla qeyray deeq iyo cadnaan iyo dhibaata u geysay gabadhihii soomaaliyeed diiday ninkan gabar inadeertiisu ceer u qabay falxumadu way ku guursatay. laakiin markay aragtay inuusan waxba ahaynna way ka tagtay ninkaas deeqna gabadha uu sii saaxiibkiis cadnaan u qabo. marka hadda kanna mid gabar South African uu shukaansaday cadnaan aan rahe deeq wuxuu shukaansadaa gabar South Africana cadnaanna gabar cadaanoo British shukaansadaa. marka waxaa leeyahay akhyaare gabdhaha soomaalida ragga loo ciimiyo loo ceeb qariyo. haddii hadda kor waa idiin sheegay umalana sheekh abba wuxuu yidhi ilaahay laba naguma ceebeeyo ilaahayu rabbi raxmaanu allah waa nagu ceebeen. astaghfirullah ilaahay ka cabsay tiri gabadhaan gabadha aftiga dhalay ilaahay ka cabso maya maxaa waa baashaal waa kuu sheegaba mararka qaar in laiska baashaal waa iska caadi wax umaa. marka waxaa idiin sheegaya mataqaaniin hadda kor xashar aa yaqaan xashar uu soo qoslaa. hadda kor waxaa jiray wadaad layidhi allah u naxariista sheekh abba maanta alustaad albasri oo arrimaha islaamka falaqeeya soo dhigaya sheekh abba horta ani waa aqaan waa saaxiibkii allah u naxariista ilaahay waxaan ka baryay inuu jannada firdowso geeyay. hadda kor wuxuu yidhi eeriyo cajiib uu yidhi wuxuu yidhi ilaahayba laba naguma ceebeeyo. haye sheekh abba wuu noo sheekeynaa anini kaloo noday haye ilaahay laba naguma ceebeeyo. haye maxay tahay labada sheekh abba ilaahay wuxuu yidhi ilaahay waxaan ka baryay inuusan ilaahay hortiisa nagu ceebeen ilaahay hortiisa inuusan nagu ceebeen aamiin yaa rabbi aan dhahin. markaas wuxuu yidhi ilaahay sidoo kale waxaan ka baryay inuusan ilaahay nagu ceebeenin labada tafood dhexdooda. marka ilaahay labada tafood dhexdooda naguma ceebeeyo walaahayn cadnaan iyo inaan u duceyno deeq iyo ducaale iyo loo duceeyo faatixada umara inuu ilaahay gabdho fafiican uu siiyo xaasas fafiican oo soomaaliya inuu ilaahay siiyo cadnaan insha allahu tacala aan iscafinna abtiyo maxaa waxay warbaashaal bay ahayd abtiyo macaan waxaa sheegaysa kama sheekeen afkaygan ma soomar waxaas kama sheekeen abtiyo macaan cadnaan way igu dambaabaysa abtiyo macaan raalli naqaa kuleeya abtiyo macaan waa ku duceynaya waxaa cadnaan xaaji ugu duceeyay deeq ducaale iyo abtiyo macaan aan iscafinno raalli naqda waxaa waa rag saaxiibada baatiin ilahay waxaan ka baryay waxaa jeceshinaa ilahay in siiyo ilahay gabdho fiican oo soomaaliyeed oo baari ah oo khayr qaban ilahay idin sahlo ilahay awlaad badanaa idin siiyo dhammaantiinba waxaa ilahay idinka baryayaa in gabdhaha fiican uu nagu soo aadiyo gabdhahana waxaa ilahay aan kaga baryayaa inuu ilahay idin siiyo nin idin dhaqda oo fiican oo baari ah aqoon leh karti leh hufnaan leh gabdhaha soomaaliyeed ilahay ha siiyo nimanka ilahay u wanaajiyo kuwa nimanka qabana waxaa ilahay ka baryayaa in nimankiina uu idin wanaajiyo uusan nimanka eetusan waxaa ku masiirtan adduunka ilahay masiirka iyo naaska ugu xun. marka waxaa idin leeyahay waqtiga aan idiin wacnaado aan is-cafinno dhammaantiin wixii hore iska baashaalay ahaayeen waxaa idiin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaanteenna ilaahay umuuraha leenaha inoo sahlo si gaar ah cadnaan iyo deeq waxaa idin leeyahay cafis iyo musaamax sheeka ahayd iyo baashaal burhaan caley salaa taas oo kale nicaan bashiir imaamka abuukar xashar aadan kuu salaamaya adin dhammaantiin aada idiin salaamayaa habeen kalaan kulmi doonaa oo qabiilada dhiman iyo gabdhahooda iyo aan ka sheekeyn doonaa aad iyo aad. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. nabaday aan iscafinno istaqfirullaahi alcadiim istaqfirullaahi istaqfirullaahi adiim wixii dambi ahaa aad idiin salaamayaa nin layidhaha galaad ibraahim jirte ayla joogo dhammaanteen waa idin salaamnay. asalaamu calaykum aqeere waa kana galaad jirde halkaas u istaag adiga galaad jirde waa nin laan dheeraa.